wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland iyo wakiilada warbaahinta kala duwan ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Garoowe sida warbixintan faahfaahinteeda magaaladaasi uu nooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax kulankan ay wada qaateen wakiilada warbaahinta kala duwan ee ka howlgala gudaha Puntland iyo wasaaradda warfaafinta ayaa salka ku hayay sidii saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta Puntland ay u yelan lahaayeen wada shaqayn dhow ayna u soo gudbin lahayd warbaahintu tabashooyinka ay maamulka ka qabaan kulankan oo la isdhaafsaday aragtiyada labada dhinac ayaa qaatay in ka badan 3 saac waxaana goobta ku sugnaa wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta wasiir dawladda wasaaradda warfaafinta gudoomiyaha ururka saxafiyinta Puntland ee MAP iyo ka soo qaybgalayaal kale wasiirka warfaafinta Puntland Cabdirasaaq Umar Ismaaciil Sheekhatoon oo furay shirkaasi waxa uu sheegay in aysan marnaba dhici doonin wariye lagu xadgudbay ama loo geysto xarig sharci darro ah shirkani waa shir noociisa u horeeyay ee ka qabsooma deegaanka Puntland ama ay isugu yimaadaan in saxafiyinta iyo wasaaraddu muhiimada shirkani waxay tahay waa dialogue wada hadal in aan wada hadalno maxay saxafadu tabanaysaa maxaan wasaaradahan tabanaynaa kaas oo noqon doona xiriir iskaashi oo lagu xoojin doono wada shaqaynta dowladda iyo saxafadda waxa filayaa dhammaantiin muddo dheer ay saxafadu ku soo jideen qayb badan oo rugacayda ay meesha fadhiya ma ay dhicin shir noocan oo kale ah ajendaha iyagu maanta waxa ka bilaaban doona warqad cad kulligay waxayna horta la warqad cad warqadaas cad waxay tahay action plan waxaan ku isee ku shaqaynaa wada shaqaynteena maanta halkan ay ka bilaaban doontaa waxaan idin sheegaynaa inuu noobilood waa cusub oo u bilowday saxafiyinta iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland warshaha iyagu wuxuu yahay anaga oon muhiimadda saari doono in saxaafadda Puntland aanay hadda ka dambeeya wax tabasha ah aanay kala kulmi doonin dowladda Puntland annaguna waxaan rajaynaynaa in saxafiyinta ay noqdaan kuwa aanan wax ka taban oo inuu noqono dad isku tiima isku hal meel uga socda oo wada shaqeeya gudoomiyaha ururka saxafiyinta Puntland ee MAP Faisal Khalif Barre ayaa si kooban waxa uu uga hadlay waxyaabaha ay warbaahintu ka tabanayaan xukuumadda Puntland kaliya dhibaatada jirta waxay tahay wasiirad markii booska yimaadaan feeshkii sidiina loo kale u qurux badan yihiin sidiina loo kale u hadal macaan yihiin laakiin I don't know marka dhowr maamul ay joogaan awood ka tan badan miyaa haysaa ma garanayo marka waxaan rajaynayaa ama urta xagga sare kaga dhimanaysa inay sidooda u qaadana BS kaga dartaan oo xogaa iska qaboojisaan qaanuunka hadii jeer ma taxdis annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa albaab furan iyo si wanaagsan inaan u wada shaqayno oo aanu diyaar u nahay ama ha noqoto cashuuraad ha noqoto ama xuquuqaad ha noqoto waxa laali wixii warbaahinta lagu leeyahay diyaar baan u nahay maadna waxay ka mid tahay number 1 cidda ka qayb qaadanaysa arrimahaas waxaan kaloo ka dardaarmaynaa wasiir dhibaato fara badan baa wax naga soo qabsatay wasaaradda 3 sannadood hadda dhibaatooyinka na haysta weli waxaan ku jirnaa dibaashisiintii warbaahinta warbaahinta laftigeedii baa waxa weeye wasaaradda ay ka shaqaysay in labalaba iyo qabiil qabiil iyo reer loo kala baxayo wasiir dowladda wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdifitaax Ashkir oo ka hadlay kulankaasi waxa uu ku adkeeyay wariyaasha in ay ka fiirsadaan wararka ay gudbinayaan mid baa muhiim ah dhammaanna saxafiyiinta looga baahan yahay Cumar Ibn Khattaab baa wuxuu yidhi xaasibu anfusukum qabla an tuxaasabu horta naftiina xisaabi intaanan xisaabin qof kasta waxa loo baahan yahay yacni waxa uu ku kacaayo fal ah ama uu samaynayo ama warka uu baahinayo intuusan baahin ka hor horta naftiisa inuu xisaabiyo asaga waxaan aad baahinayso maxay dan u tahay bulshada maxay dan u tahay diinta maxay dan u tahay dhaqanka waxaasoo dhan marka aad xisaabisid kadib ayaad baahin kartaa laakiin uun ma aragtay waxaan hadda aan ma aragtay in dhaweyd ku soo badatay Soomaaliya oo ah yacni ma aragtay in warbaahintu ama warfaafintu ay ma aragtay sii dayso hadallo ayan ka fiirsan run ahaantii waa arrin ma aragtay aad u foolxun oo laga fiican yahay in ay warbaahintu ay ku kacdo kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay ee wada qaateen ilaa iyo xilligii wasaaradda warfaafinta Puntland loo soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir dowladda warfaafinta Puntland Cabdifitaax Cabdullaahi Kalsan TV Garoowe